iyadoo dhawaan la soo gabagabeeyey shir shan maalin ka socday magaalada muqdisho oo loogu magacdaray hanaanka dib u heshiisiinta wadatashiga qaranka soomaaliya oo na dhowaan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaanjo oo magaalada muqdisho kusoo xiray ayaa xalay waxaa kulan wada qaatay ergadii kasoo qayb gashay maamul goboleed ergadii ka kala socotay maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duq muqdisho taabid cabdi maxamed kulankan waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda soomaaliya mudane cabdi faarax juxa muddada oo kulanka socday ayaa ergadii maamul goboleedyada ka socday iyo maamulka gobolka banaadir waxay iska xog wareysteen ugu weynaa ee kulanka la isku soo hadal qaaday guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duq muqdisho taabid cabdi maxamed oo ugu horeyn saxaafadda la hadlay ayaa waxaa u bogaadiyey in shirka caynkan lagu qabto magaalada muqdisho arrinta dhow arrinta dib heshiisiinta ee la soo gabagabeeyey waa tilaabo wanaagsan runtii oo maanta qayb ka mida ka hadla oo ah horumarka la sheegay dib heshiisiinta ayaa kaalintiisa weyn waxay ka timaadaa waa isu socodka dadka oo isu yimaada muqdisho waxayna leedahay soo dhawaada muqdisho kalena leedahay kusoo dhawaada mar kale waynan isugeysaa muqdisho mar labaad iyo mar saddexaad ugu dambeyntii aan waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka oo runtii casimaadda aan fadhina naga aqbalay ergadana gaarsiiyey aan waxaana sidoo kale uga mahadnaqayaa kaalinta wanaagsan ee laga qaatay dib heshiisiinta taasoo ahayd waxaan ka dareemay dib heshiisiinta shanta maalin socotay wax la yidhaahda isku furnaan oo dadka inay isu laabxaanaadaan oo ay is yidhaahdaan wixii ku soo dhaco oo dadku ay tukabixiyaan ama la tiiraan bixiyo wixii la kala tabanayo cabdi faarax juxa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda soomaaliya ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay wuxuuna u mahad celiyey dhammaan maamul goboleedyada kasoo qayb galay shirka hanaanka wadatashiga qaranka oo shanta maalin ee lasoo dhaafay magaalada muqdisho ka socday cabdirashiid sandheere telefishinka caalamiga star tv magaalada muqdisho